salaada habeenkii la tukado. Idan waxaynu arkaynaa in dunida la bedelo culayska ay leedahay waxa kaa fudaydin kara ee abuuri kara ina dunida tan dhibta kaaga imanayso dhamma ay fududaataa waa xidhiidhkaada la leedahay inta uu xoogan yahay, waa salaad inta aad tukanayso. Sida awgeed ayaa nebiga markay dhibtu ku adkaatay, haddana waxaa la faray tasbiixdiiyo salaadda inuu badiyo. Waa markay dhibtu ku adkaatay, markii la yidhi fasdac bima tu'mar waacrid cani lmushrik, ku dhawaaq baa ilaahay yidhi wixii lagu faray. Qoladan gaaleed ee ilaahay dafirtay iyo kuwan mustahziyiinta iyo waxaasoo dhan kaaga filan, ilaahay wuxuu leeyahy walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun, waa ognayba ilaahay yidhi in laabtaadu inay cidhiidhi yaami doonto waxay kugula hadlayaan, dhib baa kaala kulmi doonta. Laakiin maxaa xalah? Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin baa lagu yidhi. Tasbiix iyo taxmiid la kaalay, inta sujuudana ka mid noqo. Idan mashaakilka adduunya culayskeeda haddaad rabto inaad ilowdo, haddaad rabto inay kaa dulqaadanto, albaabka rabbi garaac baa la leeyahay. Wax kaloo dhan ha qabane, dikrigiisa badi, salaadiisa badi, cibaadadaa badi. Saa awgeed baa ilaahay qur-aanka wuxuu ina leeyahy ma nebigoo qudhaah maya waa dhammaan, yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa ina allaha maca asaabiriin. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة واستعينوا بالصبر والصلاة إنها لكبيرة إلا على الخاشعين. لبدا أيضا سورة البقرة كجاء هي وحلي كوة إيمانك لك هلا يو دبتو مكة إذن كنت ما دو وحد كالما يستطان صبر هي الصلاة بلا تلمامية. إذن ومنفع دنوية ومنفع دنوية waa min maqaasidda aynu salaadda u tukanaynaa. Waxaa ka mida baynu leenahay markaasi inaynu nolosha adduuniyo ay inoo fudaydiso, in culaysku inaga dego, inay dunidu problem inagu haynin, in wax allaaliya wixii kaa hor yimaada waay aanay kugu haynayn. Dee man biyadihi malakuutu samaawaati waalardi baad ku xidhantay, cidday gacantiisa ku jirto adduunkan cir iyo dhulba allah maamula ee kun fayakuun wixiisu yahay ayaad hor taagan tahay. Waa cidda qura ee wuxuu amraa ay socdaan, wuxuu reebaana aanay imanaynin. Sida awgeed ayuu nabiyullaahi muxamed calayhi salaatu wasalaam xudayfa xadiidkiisii xasanka ahaa waa kale idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii waxbaba warwargeliyaan u fiirso siduu nebigu u fahmay wixii alla faray. Innaga haddii waxayna warwargeliyaan maxaynu dhahnaa? Bal tolka u tag, bal aw hebel u tag, bal taajir hebel u tag. Marka waxa dhibu ku qabsato ama mashkaladu ku qabsato, waxa koowaad aad ka fakartaa makhluuqaadkay u badan yihiin, ciddii aad is leedahay u kugu ag xeeran aad is leedahay waxbay qaban kartaa. Manhi ma aha inaad bini aadamka kaalmo weydiisato, laakiin waxaa ka muhiimsan inaad marka hore albaabka ilaahay garaacdo. Waxaa ka muhiimsan nolosha wax kastoo kugu cuslaada inaad xagga rabbi ula kacdid. Walidaalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam qadiyadda intuu fahmay oo ku dhaqmay ayaa wuxuu saxaabigaasi ka warinaya u leeyahay idaa xasabahu amr, haddii waxbaba warwargeliyaan fazaca ila asalaah, xagga salaadda ayuu u carari jiray. Ilaa xadiidkaa taqaana arixna biha yaa bilaal ama uu ku tilmaamayo quratu caynihi inay tahay waxay ishiisu ku doogsato. Idan waxaynu leenahay salaadda ajar waa ku raadinaynaa, waa dhab dembiga maydha ajar baa lagu helaa, jannaa lagu galaa, qiyaamaha marka la tago waa waxa ugu horreeya la isku xisaabo, hadday wanaagsanaato jannadaad hore kaga, waxaasoo dhan waynu haynaa oo janno iyo aakhira ku saabsan. Laakiin waxaan ka warramaynaa waa maxay? Waa manaafic dunawiya. Waxaan ka warramaynaa waxa weeyaan cibaadada maakhiraynu la sugaynaa mise adduunkay faa'iido leedahay? Waxa weeyaan adduunkay faa'iido leedahay, adduunkay dhaqankaaga bedelaysaa,
علماء التربيه يا علماء السلوك وحي كنت تخصصين ورمي وان لبدل دقك قفك بني ادم كا هذا ضربت دقك هاك ان بدشد صلاداد هو خوغيستو صلاداد هو قروح بدتو صلاداد هو تر بدتو صلاداد تي النبي هو كات عليه الصلاه والسلام تسي وحا اي سبب ايسا اسبدل نولولادين ودحو اه وحلاليه وح السلوكيات كا اني وناق نوقو كرا اذا وحن لانهي ومنفع دنويه انت منفعه اخر لقاري هل انا الزكاه.